بسم الله الرحمن الرحيم. سلام كدب آدي آد بأو مهاتسنتين قضبا دي أتوقع دين واسدح مدوى بيو مدوى دقما دا هين درجي دي مدوى آقا خمرته تبيا وكول قرينة وهي بيو ضروري هدي الله الهضاء علي وزهرد السهم بي قادي لغالها نسلي ايجي والله يقول لي تبيه أقرك مرتين رديت قال قالك هوا بهن ما رب ضر وانو كده سنين كل إياه ذا قوة حربك لما هذا قوة حكنا بلابنا نقطة تدري كده تهرت شرع وسورة ينور عنا إذا أنا متعاون كره كنا متعاون كره تصور كنا دي حلوان ويشوفان مركا تدري كده وحلومر شرعية waa qadiimkeeda iyo taariikhda ilaa ay ahayd caasimadii hore qaranka intii aan Hargeysa loo rarin berbera laga soo guuray halkaan laga dhigay hadana wax loo raray Hargeysa taariikhda weelada Soomaaliyeed wana soo martay sheekh inkastoo ay bilaabay magac aanu soo maray waxa uu soo martay waa nasiib badan taa in kala intee ka boodbaa soo baxaysa labadan iskuul keen sheekh soostiina qolo ka fiican baa timido faaro oo si wanaagsan marka nasiib iska leedahay dadka inay soo barbaaris oo dad badan ka soo baxaan iyo kuwa u dhashay labaduba inay aad uga soo baxaan ay aqoon u taalana nasiib ay u yeeshay cidna uma qoonteen cidna laba soo doonan buqcadaas bay lahayd bidow wax u dhigaaya aqoonta dhigay taana waa ognahay waxay la tahay saddexdi qoob inta aan ku koobo sida uu sheegay Cali bare waxaanu kaga nimid wanaagaan iyo Soomaaliladnimo sheekh staatskeedaasi de raggii xildhibaanadii saas joogay bal soo kiciya wayo in la adigu bedel aan ma bedeli karo story way u dhalo mara xeerka waxa sheegaya bismaamulka gobolada de cid ka waa qow id ka waa qoon badne inta soo qirsan sharciisa Abu Xuseen iyo halka laga tabanayo uu keenaa aad iyo aad u mahadsantahay assalaamu alaykum